agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maax oo safar shaqo ku yimid magaalada Burco waxa wagaasimuhu kormeer ballaaran oo indhaindhayn uu ku tagay seeraha banka aroori oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo ballaaran. Agaasimaha guud markii uu soo gaadhay seeraha banka aroori waxa halkaas ku soo dhaweeyey agaasimaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Togdheer Dr. Sayid Cali Rashiid Maxamed, maamulaha seeraha aroori Dr. Cabdiweli Maxamuud, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala seeraha banka aroori. Waxaan wagaasimuhu mid mid u booqday mashaariic horumarineed oo ballaaran oo kala duwan, kuwaasoo laga hirgeliyey banka aroori. Maamulaha seeraha aroori Cabdiweli Maxamuud iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Togdheer Dr. Sayid Cali Rashiid Maxamed ayaa agaasimaha sharaxaad ka siiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda banka aroori. Waa xaruntii seeraha aroori halkan halka laga maamulo seeraha intaan joognay imika waxay ka kooban tahay xafiisyadii laga maamulayo saddexa waxay ka kooban tahay qayb shaqaalaha lagu talagalay sagaal qof oo ilaa afartan qof waxaa ku jira afar qol oo loogu talagalay macalimiinta tababarka fulinaya oo gaar oo guliyadoodiiyo gaaru leh waxaa gas house weyn oo afar qol iyo kajooyinkiisi iyo suuliyadiisi iyo fadhigiisi leh waxa weeyaan waxaa ku jira laba hool oo lagu talagalay tababarka in lagu fuliyo waxaa cusub oo la dhisay isagana hoolkii ayay ku cunteenayeen wixii tababarka meesha dadka meesha lagu barayaa kijadoodii waxaa jira istoodho loogu talagalay inan lagu xareeyo qalabkan meesha laga shaqeynayo xaruntii soolarka iyo qolkii washmaanka waxaa jira dhismayaasha cusub lagu dareysta taangigii biyaha laba taangigii biyaha barkid qaada boqol foosto tangi sare oo asaguna qaaday boqol iyo shantan foos xaruntan intana ku yaalla xarunta gudaha kale waxaa ku yaalla afar qol oo ayana qaadayaa ilaa labaiyo toban qof oo bartankaa waxaa ku yaalla istooradii lagu kaydinayey cawska calafka xoolaha iyo wixii lagu kaydinayey oo laba a midna hadda la dhisay midna kii hore yahay waxaa ku yaalla qolkii washmaanka dhaamka ilaalinayay loodhgeynada loodhgeeyey iyo dhaamkii weynaay oo hadda dayactirkiisi socdo waxaa ku taalla xagga dhanka beer lagu tijaabiyo cawskeenii xerodhalankaa lagu tijaabiyo oo ayana ah sideed hektar ah oo hadda caws ka baxo kolley hawshan imika agaasimi guud usoo baxay waa hawl waa kormeer iyo mashaariicihii gobol ka socday Togdheer in hawluhu bartay marayaan inu soo kormeero iyo guud ahaan wasaaradda shaqadeedii marka agaasimi waan soo dhibinayaa marka labaad waxaan bogaadinayaa maamulka seeraha sida fiican ee shaqada wadaan shaqadii qaranka la hayeen kolay seerihii dee mashaariic badan baa kusoo korodhay haddii cilmi baaris tahay iyo hadday tahay in tababaro loo sameeyo marka mashaariicdan waan bogaadinayaa hawluna si fiican bay agaasimo u socdaan shaqadii si fiican bay u socotaa guud ahaan gobolka Togdheer iyo gaar ahaanba halkan joogna wadigaarka dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlay iyo hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan inaan maanta soo kormeero hawsha baran ee loogu talagalay horumarinta xoolaha iyo habdhaqanka ama habka wanaagsan ee mustaqbalka la doonayo in loo dhaqo xoolaheena iyadoo laga guurayo sida hore ee xoolo maynan dhaqan jirin oo aynu raaci jirnay in lagu barto sida xoolaha loo dhaqdo runtii aad buu ugu mahadsan yahay maareeyaha aroori warbixinta uu naga siiyey hawshan waxaan keliya u sheegayaa in hawshu ay sii ballaaratay waayo markii hore waxay ahayd seero xidhan oo runtii howlaha ka socdaa ay aada u yaraayeen laakiin laga bilaabo maanta hawshu way kasii badanaysaa centerkan wuxuu noqon doonaa center wixii looga baahnaa ama lagu horumarin lahaa xanaanada xoolaha loo dhammaystiray oola lagalama filayo in uu horumar kusoo kordhiyo wax soo saarka xoolaha hadday noqon lahayd calafka xoolaha iyo hadday noqon lahayd caafimaadka xoolaha marka idinkuna waxaa laydinkaga baahayay qolooyinkiinan seeraha ka shaqeeya in aada sii kordhisaan dadaalka lagu horumarinayo xoolaheena dhammaan waxa halkaa ka socda hadday noqon lahayd iskuullada kalaasyada iyo howlahan waxaa loogu talagalay tababar lagu horumarinayo sidii loo heli lahaa cad iyo caano caafimaad qaba oo runtii loogana shaqayn lahaa marka mar labaad baan idinku bogaadinayaa in hawshu ay tahay hawl aada iyo aada u qurux badan
وأنا دينكم هذا علينيا لكن تاو حنولا هنا دلالة كسي كردستان وحوش ويلا بالعبطي مركا حلو باعي إن دلالك أسي كردستان إن شاء الله إنتي عن ما أنت عرقنا هنا أدبان دينكم بقاعدين إنا هور مركا ماشاك الصعبة إنك السوق قبل قبيعي هاي مستقبل كنا أي وزارة دولة وريقي دونتو أدو الله إدا ومحمد إبراهيم بريتش تيفيق قرنك الصومالي لان برعو